habka furashada adeega eSIM. Si aad isaga diiwaan geliso furashada adeega eSIM, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Haddii uu yahay taleefankaaga iPhone, dooro Setting, ka sii dooro Cellular, taabo halka ay ku qoran tahay Add Cellular Plan, kadibna ku aadi QR Code Scan. Taabo Add Cellular Plan. Ugu dambeyn, rii halka ay ku qoran tahay Continue. Dooro leenka aad ka dhigan doonto midka asalka ku noqon doona, kadibna riix Continue. Dooro simkaarka aad rabto inaad u isticmaasho internet. Haddii uu yahay Samsung telefoonkaaga, tag Setting, ka sii dooro Connection, kadibna taabo SIM Manager, ka sii dooro Add Data Plan. Kadibna ku aadi QR code. Ugu dambeyn, riix halka ay ku qoran tahay Done.